waafayna ayaa ka soo baxay ala shabaab iyo ciidamo Kenyan ah oo ku dagaalamay gobolka NFD oo Kenya ay maamusho waxaana weerarkan uu ka dhacay deegaanka Ceelraam yiraahdo oo gobolka Mandheere ka tirsan weerarka ayaa dhacay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa militariga waddanka Kenya oo ka soo baxay deegaanka Ceelraam kuna soo jeeday xuduudda Kenya iyo Soomaaliya gaar ahaan meel u dhow degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaana la sheegay in xubnaha ka tirsan al-shabaab ay waddada u galeen sidaasna weerarka uu ku dhacay war ka soo baxay dagaalyahanada al-shabaab ee Soomaaliya waxay ku sheegteen inay ka dambeeyeen weerarkii ciidamada Kenya ku qabsaday inta u dhaxaysa deegaanka Ceelraam iyo sidoo kale degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaana al-shabaab ay sheegeen in ugu yaraan 9 askari oo ka tirsan militariga Kenya ay ku dileen weerarka ka dhacay deegaanka Ceelraam ee Mandheere sidoo kale al-shabaab waxay sheegeen inay gubeen gaadiid ay lahaayeen ciidamada militariga waddanka Kenya waxaana ay sheegeen gaadiidkaas inay ku gubeen weerarka ay la beegsadeen weerarkan oo ahaa mid ka mid ah oo ay waddada u galeen ciidamo ka soo baxay deegaanka Ceelraam kuna soo jeeday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ma jirto wax waraa oo ka soo baxay dhanka saraakiisha militariga waddanka Kenya oo ku aadan weerarkan ku qabsaday inta u dhaxaysa Ceelraam iyo sidoo kale Ceelwaaq oo gobolka Gedo Soomaaliya ka tirsan si al-shabaab ayaa inta badan waxa ay weerarada jidgalka ay la beegsadaan ciidamada waddanka Kenya ee ku socdaalaya xuduudda Soomaaliya iyo Kenya waxaana weerarkan uu imaanayaa xilli maalmo ka hor dagaalyahanada ka tirsan al-shabaab iyo ciidamada dowladda Kenya ay ku dagaalameen xuduud beeneedka Soomaaliya iyo Kenya Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu amray in dhammaan hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ba ay ka howlgalaan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo bilihii u dambeeyay dhibaatooyin kala duwan ay ka jireen waxaana magaaladaas inta badan la sheegaa in ay godoomiyeen dagaalyahanada al-shabaab oo ku sugan dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu kulan la qaatay bulshada rayidka ee ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa khudbada uu jeediyay waxa uu ku amray in dhammaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa dowladda federaalka ay ka howlgalaan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaana loo soo bandhigay baahiyaha qabtaan annagoo la kaashanayna dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo beesha caalamkaba waxaan laga bilaabo maalinta berri ah indhaha dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ku soo jeedinayna in sida ugu dhaqsaha badan dadka reer Xudur loo soo gaaro loona caawiyo hay-adaha dowladda ama amni ama horumar waxaan leeyahay halkan waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo isku tashaday dhulkooda xoreystay horumar sameeyey soo gaara hay-adaha caalamigaana oo dalkeenna ka howlgalana waxaan leeyahay waa laydinkula xisaabtamayaa haddii aadan Xudur waxa ay rabaan u qabanina waan idinkugu sheegaynaa cod dheer haddii ilaa yiraahdo ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad oogteen dhaqanka Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayuu ahaa oo ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool maanta ayuu lagu wadaa in ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre uu kormeero kala duwan ku tago xarumo ciidan oo ku yaalla magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool isla markaana la kulmo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya sidoo kale saacadihii la soo dhaafay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre waxa uu la kulmay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Bakool oo dhammaan isugu yimaadeen magaalada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool ee koonfur galbeed Soomaaliya dowladaha Soomaaliya iyo Masarna waxa isfahan ay ka gaareen heshiis labada waddan ay wada saxiixdeen Xuseen Axmed Maxmuud Washington ayaa ka warramaya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdullaahi Cali Xasan iyo wasiirka maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Masar Nasser wa Sahar Nasser ayaa waxay qalinka ku wada duugeen heshiis isfaham ah kaas oo ku saleysan maalgashiga wadajirka ah ee labada dal heshiiskan istaraatiijiga ah ee iskaashiga maalgashiga ee Soomaaliya iyo Masar ayaa waxaa lagu saxeexay magaalada Qaahira ee dalka Masar kadib markii la soo gabagabeeyey shirweynihii labaad ee guddiga ganacsatada ee labada dal ee ka socday Qaahira sidoo kale munaasabadda ay ku wada saxeexdeen heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalka Masar
عمر ناصر ايو مدح كالي شركان ايا سيدو كالو حاكسو قيب غري مدح كالو عالمي يدونا لوغة هاللي دينك يدونا لوغة هاللي قدقة قناعس التادة لابد الدل الاسلامر كان اي كاود هاللي ناري مدورا سيدو كالي وزيركا وزاردة قناعس اي ورشدا حكومة دو سوماريا دكتر عبد الله علي حسن aya waxa uu dhigiisa dalkaas ee Masar uu kala hadlay arrimo dhowr ah isla markaana ay qayb ka ahaayeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee ka dhaxaya dowladda Soomaaliya iyo Masar. Dowladda Soomaaliyana waxay wareejisay shir gudoonka golaha wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad iyo sidoo kale dhammaan wasiirada arrimaha dibadda wadamada ku boobay jaamacadda Carabta ayaa waxa ay kulan yeesheen kadib dowladda Soomaaliya ay wareejisay shir gudoonka golaha wasiirada arrimaha dibadda oo 6 bilood ee la soo dhaafay ay shir gudoonku heesay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ambassador Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu ku wareejiyay dhigiisa dalka Iraq inuu gudoomiyo 6 bilood ee soo socota shirka shir gudoonka golaha wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda Carabta ana shirkan ay shir gudoominta golaha jaamacadda Carabta 6 bilood uu gudoomiyaa wadan gaar ah isla markaana ka mid ah xubnaha ku boobay ururka jaamacadda Carabta wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad iyo dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ku boobay ururka jaamacadda Carabta ayaa shirkan ka qayb galay waxaana wasiir Axmed Ciise Cawad si rasmi ah u wareejiyay shir gudoonka golaha wasiirada jaamacadda Carabta isagoona uu ku wareejiyay dhigiisa dalka Iraq gudiga dib u heshiisiinta beelaha degada dowlad goboleedka galmudug waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha u qabsoomay maalmihii la soo dhaafay shirka uu ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya gudoomiyaha gudigaas Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo oo warbaahinta qaranka la hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha u qabsoomay shirka 3 maalmood ee la soo dhaafay ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud isla markaana ay ka qayb galeen qaar ka mid ah ergada ee metelaya beelaha degada dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ahaa dib u heshiisiinta oo galabta maadaama la joogo inaan maxsuulkii iyo arrinta maanta si noogu soo dhamaatay inaan warbixinteeda la wadaago tan ugu horreysa waxaan rabaa inaan idiin sheego saaka shirka la isugu yimiday waxa aad uga hadlay dowrka islaamka iyo culimada soomaaliyeed ay ku leedahay dib u heshiisiinta waxa aad uga hadlay dhalinyarada iyo dowrkooda ayaa laga hadlay waxaa la sameeyey laba muxuu ahaa panel oo mataqaana arrimahaas looga doodayo ayaa laga hadlay si aad ayay uga qayb qaateen xubnaha kala duwan ergooyinku ay ka qayb qaateen doodaas aad uga qayb qaateen fahmi fiican ayaa ka dhashay oo arrintaas aad la iskula fahmay dabadeedna sidii caadiga noo ahayd qaadada ka bacdi waxaa halkan ku jiray oo hadda shirka soo gabagaboobay 6 beelood oo beelaha ka mid ahaa beelaha Galmudug oo la weydiinayay su'aalo marka shanta su'aal ee soo socota ayaa la weydiinayay beel kasta inay ka soo jawaabto su'aasha koobaad beel ahaan maxaa tabanaysaan haddaad tihiin beeshaas beeshiinnan maxaa tabanaysaan su'aasha labaad yaad ka tabanaysaan su'aasha saddexaad waxaa waa aragtid gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega galmudug Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo ayuu ka ahaa markana duqa magaalada Muqdishahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamuud Maxamed waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka ilaalada deegaanka ee Muqdisho ka howlgala duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ilaalada deegaanka waxay kulankooda uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee xamar ee magaalada Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir uu ku shaqeeyo waxaana kulankan uu ahaa mid lagula xisaabtamayo saraakiisha ciidanka ilaalada ee deegaanka xamar waxaana looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha ka socda magaalada Muqdisho iyo sidii loo sug lahaa amniga guud ahaanba ammaanka magaalada Muqdisho gaar ahaan kan xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee xamar halka warkaas aad ka dhageysanaysaan wadalsan xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho taramka Mareykanka maamulana waxa uu sheegay inuu si degdeg ah u soo magacaabayo la taliyihiisa dhanka amniga kadib markii uu xalay shaqadii ka eriyey la taliyihiisii hore ee dhanka amniga John Bolton madaxweynaha wadanka Mareykanka wuxuu ku soo qoray Twitterkiisa waxa uu ku sheegay inuu si degdeg ah u soo magacaabi doono la taliya dhanka amniga uu kala taliyo dhanka amniga sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump
arintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu shaqada ka eryay la taliyihiisi hore ee dhanka amniga John Bolton oo ku eedeeyay inuu bixiyey sira ku aadan aqalka cad ee waddanka Mareykanka looga arrimiyo. Warkeenna subaxii maanta halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.